السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كنا توحنا ونكسن خير تودنا قد دعونا يسأ كل وعن أو نكسن وحنسوق أني أمين تياسيت وسود دعون شرتين برامج كمرتية مدة تضبط كي بحال مركز دعوتان ستار تي في. طبعا برامج كنوا برامج كين تنسوا على يدين قادن برشة دحكي جني هالكاسن كود نسن جني تضبط بتضبط كقدم بيا سؤال ويك حيس بديهين أنا قايدين صح حلم تضبط بتضبط كقدم بيا سؤال برشة دعي حيسيسو إن برامج كألعاب وحيدين صوت سارتها هالكنة دي كلاس سيساني وفي ساعة بتلاه ردا كمرة تقرح تبذوا محمد بلاني هالكأي وبلشدي مجال ده هركيسان ودح كينو أني محمد ده وشون أكسن وكم قصة دوينا جهرن برامج كمرتية ماذا كبحد فيش كم تحبنا نستارت في مركز مقعد قبل والله فيش البلد هذه قبل قلنا وفي سين كلامون أكسن سؤال بكو الدين حد يشجع سا سديت كو جانك تقفت مرين للسفر ينكله يا سديت كو جانك سديت كو جانك تايا للسفر ينكله حيوانك حيوان هو أغلب البدن ودانيير كويان ها أغلب البدن ياه كلوك أغلب البدن ياه تسوق كذي بلادك هاي كذي بلادك كلهم يا كلونا كلونا رسولا وان كوكس دوينا وهرين تي برامج كادي قام مجا عاجو بلا بيا مجا عاجو عبد الكريم محمد علي آديات من قدوه ولا لا بطل لا بكتيره وحن سو حد يشجع يسا سديت كو أجانك تقفت مرين لصف ريان كله قفت مرة والله ده سان كو أجانك را كرنا مايو دور تقف ما إنه بورطة أسمه كذا اسمه دردني مو يعني كرم أيه والله ها سؤالك لك ويتري ما حي حق ولا ذي محكمة إسلامي كا أوضو ضي قبل إن على ربتي وين إسكورسان لو ديدنا قبل ما حي حق ولا ذي محكمة إسلامي أودعو تي معناها إن قبلش على إن قبل ربتي وين إسكورسان لو ديدنا ده واحد حق ما لها تذكر ما أنت وش على هذا يا وين استديت محكمة دي محكمة حق ولا محكمة دي حق ولا هالمرة يعني آه كلامنا ونقص الدوين يا برامش محمد أحمد زيس واحد سعيد رسك فوز بكو يدينا حد يشجع حيوان كو أغلب بعض الحيوان طائر طائر آه موتها كلامنا يا كلامنا أي ونقص الدوين ولا الجهرين تي برامش كادي قام مجا عاجي قبلابي ونقص الدوين برنامج كاني قام مجا عاجي يا محمد شامي محمد محمد قلم وناكس قلم لميدا محمد هو حديث شيخ يسا محاك حي حق ولا ذي محاكمة إسلام بيقى وأوضو طي قبل لو دي تنوي لأيس جعلاي نو الله يرتعلك والله مشيكر كان مشيكر والله سألك لك في ديني يا سيداتكو يغان كرتا قبل قفت مارين لصوف ريان سيو ارتو السبابة بنوة لغو يغان كرا مركا نرو دانهان عقلية مثلا بارو عندما قياس قف في بلاد كان سفري توجيه بدن بلي حبلها لما مدها ان ابلا سفري قار قار ويس قال عيان ان طلبي عشان مثلا ان مثلا نو كلي ما حد البوي لي بلا كن والله والله مشيك وان كو سو دوينا غو هرنت اديكو مغاغا غو بلاوي مغاغا غو نبي ابراهيم حسن كلمه ناسن إن واحد يشجع سنة معانا وستك وجانك تقفت مرينا صفر يين كله ويك الحشود بنين دي أنت لصفر محشود تبع أنت لصفر محشود تبع ويسك عارون سبعة تكلنا وي قتيل سوي كاتي سنس ويسك عارون صفر كا يروح أول بقى قال النمر يبقى يكون سد تقفت ها بيلا تيجا كلامنا ناس ونكو قصر دوينا وهرين تادي كم مجا عاجو بلا بيا محمد عارس هذا لا ولا هو ما حسنت كلامنا يا كلامنا ناس واحد يشجع سستك وجانك تقفت مرينا صفر يين waxaan ku ogaan karaa cadeedeeda farabadan iyo maseerkeeda farabadan iyo warwarkeeda farabadan iyo guriga banaanka ay taagan tahay har iyo habeen ay deedeeyso qof labaad ay barato saas lagu ogaanayaa marka waa caadi iyo labis badan oo qurux badan ay soo xidhanayso waxa ku kalifaya qofka bilaadanka ma noolaan karo ilaa uu helo qof la noolaada
marka way ku qasban tahay inay warwareegto ay xaragooto ay qof kale hesho saas galab wanaagsan galab wanaagsan su'aal baa weydiinayaa galab wanaagsan galab wanaagsan walaal waxaad ii sheegaysaa sid ku ogaan kartaa qof tumar in la soo furayo qof tumar iyo la soo furayo in la soo furayo kale lama ogaan karo wax lagu ogaanaya waxba isma qariyaan wax qarsada hargeysa ah laakiin caalamka kale ma leh xuquuqal dumar kaana leh in qarinta waxa weeye waad kala ogaanaysaa in la qabayo in aan la qaban hadii kan la daadun baa ku xirmaya ha kontan halaad baa laga tirnayaa magteedii galab wanaagsan galab wanaagsan taan baa ku diinay wax hadii sheegaysa sidaad ku ogaan kartaa qof dumar in la soo furayo in la soo furaya qof dumar dadka la soo furayo darto dadku isku deegin ka wadaa in la soo furana qof inuu jirkiisa yar dadcan weeyaanay wax kale ku garan maayo iyo meel kale ku garay meesha kale ku sheegi karbaaye yaa saal kale ku diinayaa waxa hadii sheegaysa xayawaanka ugu aqliga badan xayawaanada ugu aqliga badan ah haadka miyaa soo gorgorka yaa da gorgorka ari la taaga ugu aqliga badan ah kala wanaag kala wanaag midowra ugu soo dhaweynay ugu horinta adiga magacaaga bilaabaya magacaygu Cabdiqani Maxamed Cismaan kala wanaag kala midow Cabdiqani waxa hadii sheegaysa xayawaanka ugu aqliga badan xayawaanada adan isku day waxa noqonaya ayu noqonaya ay ah waa ka ugu horeeyay wiiliba ee lagu hor qaato noqonaya laakiin lama helay oo iyada ka hor cuntaa waa ayga ayga noqonaya aan su'aal kale ku diinaya maxay xaq u leedahay maxkamad islaamiga oo u dooday gabadh loo diidanaa wiil is jalaayeen iyo su'aal wiisaasha maxay xaq u leedahay maxkamad islaamiga oo u dooday gabadh ay loo diidanaa wiil is jalaayeen gabadhaaga laba mid weeyaan dad su'aasha markan soo wada garanaysaa waxa noqonaysa gabadha marka ay isjeeyninka isjeeliin iniga meel kasta u tagto meela marka laga doodayo marka in meel loo sameeyo qof gilabadii sidii isku ogoliyin way isku siiyay baa oranaya ah galabnaa galabnaa waxa kugu soo dhaweynaya ugu horeynti barnaamijka adigoo magacaaga ugu bilaabaya waa Xasan Cabdikariin balaaya Xasan Cabdikariin galabnaa galab la mid ah hadii sheegaysa Xasan Cabdikariino sidii ku ogaan kartaa qof dumar in la soo furiyay waxaan ku ogaanayaa horta een gabadha la soo furay iyo gabadha aan la soo furin laba u qaybsamaan waa waxa la kala yiraahdaa Bikra iyo Sayiba waxa la kala yiraahdaa Bikra iyo Sayiba la kala yiraahdaa af ee luqada af carabiga Bikra waxa la yiraahdaa gabadha aan hore loo soo taaban Sayibana waxa la yiraahdaa gabadha carmalka marka hadaan isku dayo su'aasha waxaan ku ogaanayaa ee markaan Google soo gunimaadno ee haduu Ilaahay suukaaya keeno Ilaahay de guur xalaal soo kaaya keeno ee labadii makaan isku mid ahayn ee noo halkaas aan ku kala ogaan karaa su'aal kale ku weydiinaya su'aal kale ku weydiinaya hadii sheegaysa xayawaanka ugu aqliga badan xayawaanada ee xayawaanka xayawaanada ugu aqliga badan taama garanay galabnaa ay galabnaa waxaan kugu soo dhaweynayaa qorxay barnaamijka magacaaga Muwaib Axmed Maxamed galab wanaagsan een su'aal baa ku diin hadii sheegaysa maxay xaq u leedahay maxkamad islaamiga u dooday gabadh loo diidana wiil is jalaayeen maxkamada maxaa baa gud loo siinayaa maxaa tirsaash maxay xaq u leedahay maxkamad islaamiga u dooday gabadh loo diidana wiil is jalaayeen ma fahmin wadi su'aal kale ku diinaya wax hadii sheegaysa xayawaanka ugu aqliga badan xayawaanada xayawaanka ugu aqliga bisada galab wanaagsan kugu soo dhaweynayaa ugu horeyntii barnaamijka adigoo magacaaga ku bilaabaya magacaygu waa Faarax Axmed Cali Faarax walaal ku dhahay barnaamijkan su'aal baa ku diinay hadii sheegaysa sidaad ku ogaan kartaa qof dumar in la soo furayeen kale walaal anigu hadaan isku dayo arrinka de calaamadii leedahay gabadhan la soo furay gabadhan ma furin marka de guriga hooyada inay joogto laakiin aa aa galab wanaagsan wanaagsan een gab qof tumara in la soo furiyo in kale sidaad ku ogaan kartaa waxaad ku ogaan kartaa hadii carmal tahay su'aal baa la weydiinaa wax la oranaya nin hore miyuu ku guursaday marka su'aashaadu waxay oranaysaa ma ilaa ma guursan imiga ciidama ku qabtaa hadaa tiraadana way yaani been ku sheegtana aad guursato kay aad ugu dambi kuma lihi iyada dambi ku leh taayada la weydiin siyaabo kale lagu garan karaa mid jirtaa haa waxa lagu garan karaa inayna waa shabadde armalo waa armal kala wanaagsan ayo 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 kugu soo dhaweynay go horinta markii hore barnaamijka murtiye maaday ka baxday television ka madaxa banaan star tv magacaygu bilow ku dhawaa walaal magacaygu Axmed Xasan Maxamed kala wanaagsan kala bilow mid walaal
سؤال بك وديني حديث شيء كسا حيوان كو عقلك بدن حيوان هذا ميك حيوان كو عقلك بدن حيوان هذا وحويا مروديكا سهيب واحد يشجع سه سيد كوجان كرتقفت مرة للصفر يين كله نورة ده واحد كوجان كده مقرصة نورة تربة ده رضي صار عمك هاري تربة ده هاري وقف صار يدي سعد كيف كريج سعد ها رقم حيك جس سعد وانت هبلاك كله نه بلاك خلني أرد يدي هو ورستا شدي أفرت تير قل قري لقى سدا يكله كلامي ناقص. كلامي. وانكوا بس دوينا برامج كمرتية ماذا كبحات الفيشة كماذا حبنا نسترتي فهذا مقع عقب لابي. مقع بسم الله الرحمن الرحيم وكل وعيو مقع عقبنا حيا الشباش. شباش. آه. كلامي ناقص. كلامي دورا. السؤال بفوتيني واحد يشجع سا سيد كوا عنك تقفت مرة للصفر يعني كلام. وحن كوا عنك نوقف في الدمر كرت بوش العار. وشيل كبير هذا كتير انت بيب جيم كسو كرسة. ين انت هيم كرت وحر ولا شيء اسمه ما هبا. حمد الله. وحمد الله نسمع حدنا قدام سنة للصفر أي قابها ما كد ما لا بس تيادي مهر إن أنت جوزتي وبا كدرامي كرتا إن أنت أنت خير توي ويكن معانت يا ترى وبعض الحين خير ويك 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 ويكن معانت لكن لا بعض أعطي واحد سوق معانت نعقل ما اسمه نعمانت أو تياري يا توي وتاس بح ويجي وحصامر ما نارك ولا تشوف حصامر ما نارك مركاوي وكلامي توين يا تي اسمين ما هم عطيني واحد أبو ضرري وتوين بكم معي وإن تاسع حقيقة اللي نجوزت وأنا نبي أرجع يبدي كلام لك كلام لي مضاف واحد إيش شيء سا حيوان كو عقلي قبضن حيوان هذا حيوان كو عقلي قبضن لحيوان هذا وحاطن سكوت يجرب توه في العيا وشمبرتن في العيا waxaad ii sheegaysaa qofto mara in la soo furayo in galisid ku ogaan kartaa ay aad u halkaas uma ya ay ka soo noqur yahay xakiba helimo garaysa tu wax lagu kala garanayo inuu tuu markay yartay oo markay kala dool kala garanayo inaan ogaan gashaatiya inaan tada la soo furna wajiga lay garanayo markii horeba yasa santida iyo ku keda small laba xaqiiqan ya waa astaawa kala dhe ariga leeyo wajiga ka youtube laga baariyay su'aal kale ku idinaya waxaad ii sheegaysaa xayawaanka ugu aqaliga badan xayawaanada حيوان كو عقلي قبلاً. الله يعين يمكن يعني عضو قرما يسوي عشان هذا سكوت يروح هوية. ترى ما حنا قاعد كريان. الله يعين أنا قرني يعني عضو عارف كانوا بنا بقى. كلام ولا كذي. وانكو كسر دوين يا جوهرين تبرام شكادي كم قاعد عقب بلاه. وان دو هي أحمد حسين. كلام ولا كذي. كلام ولا كذي. واحد يشي كسر أحمد حسين وقفت مرة إلا صوف رجع إن كلام حدك وجان كتار. قفت مرة إلا صوف رجع إن كلام. واحد لقوا وجان كراب ورتمجتو. إلا قف كاتر هذا ده والله صوف كامه أرن وعفورة نما يدري لكن والله صوف والله صوف راي كمان إيش يجينا ده والله إذا أمر كذل سان سان لو قرر خلاص كير جيت ها تدب عسنان حاجة حبنا هي وحياة تدب عسنان يرى مقطع ده وحصل لك شان تلو كل يرهين يا والله صورة تابته كله قف كأدو حب على ده وقرر كره يلا لكن تتكلم شو كي جاهيني بس كي قرصة كره هاد دحبي شو يقول هاي هذا هذا محتوى شخصي أنا والله يا وحنا رخ روت عاد القيم ما هي موقتها هبلون هو كي جيجيان وعاد نبوي حرق وضال مركين ندوين
nimankuna way ku degdegaan markay gabadhu ay gurdoon tahay saas oo kale ma jirtaa ragga inay gabadh fureeyeen kan wax lagu ogaan karaa waxyaabo lagu ogaado wax adaan afka kaga sheegin ma jirtaa laakiin waxa lagu ogaadaa ragga inta badan de xishood badan iyo shiki miiran iyo su'aalo badan buu dadka way weydiiyaayo ma horey buu guursaday waxaas lagu dhahdaa buu ka yiraayo adoo aakhirka wax iska yiraahda markay gabadha mar haddii isla guri galaan waa u sheegaa inuu rarnaa hor laawo galab wanaagsan ee uu kugu soo dhaweynaa ugu horreyntii barnaamijka adigoo magacaaga horaysiinaya walaal jamaal farxaan ciyaar ilaani galab wanaagsan galab la midowla su'aal baa ku idin wax ii sheegaysaa maxay xaq u leedahay maxkamad islaamiga oo u dooday gabadh loo diidana wiil is jeclaayeen walaal wali maxkamad ma gelinay beddel wiilgii ismaa soo taaginta kibigaba su'aal baa ku idin ayaa kale een sad ku ogaan kartaa qofdu maray la soo furayeen kale sad ku ogaanida tokole waxaan waa darawalo waxaan way soo faantay hada waa la iska garanayaa halka ayada ayadana bal iga yar bedel garawalada waynta ma mid kala maadi waxa aad ii sheegaysaa xayawaanka ugu aqliga badan xayawaanada walaal waa daayeerka kaas daayeerka ha daayeer kaas aan ku adkaysanay ha garawanaagsaday hey walaal kugu soo dhaweynay ugu horintii barnaamijka adigoo magacaaga horsiinay magacii waa maxamed cabdullaahi galab lamid ah su'aal baa ku idin wax aad ii sheegaysaa xayawaanka ugu aqliga badan xayawaanada xayawaanada ugu aqli badan allahuma istacaan noqonaya xayawaanada ugu aqli badan ugu aqliga badan su'aal kalen ku weydiinayaa sid ku ogaan kartaa qof dumaray la soo furayeen kale waxa lagu ogaan karaya taas xishoodka xishoodka inanta waxba arag way xishood badan tahay tan kale waan kugu soo dhaweynay ugu horreyntii barnaamijka adigoo magacaagagu bilaabaya oon dhibi walaal magacaagi waxa weeye maxamed iskiriin khadar weeye walaal yaa la mid ah waxaad ii sheegaysaa xayawaanka ugu caqliga badan xayawaanada dacwada walaal yaa waa khiyaamo badan taa waanka maadhaba kaa socda aad iyo aad dhowr galab wanaagsan waan kugu soo dhaweynay ugu horreyntii barnaamijka magacaagagu bilaabay cabdisalaan axmed cismaan galoolmi waxaad ii sheegaysaa xayawaanka ugu caqliga badan xayawaanada shimbirteer malaa shimbirteer geedka dee kasoo lalaaysaa maxay toolay buulka yaryaro malah yaryaro geedbi buulka dhisataa dee waa tahay daawadayaal haddayn intaasi kaga soo laabano barnaamijkoonu si toosa usoo wada daawanaynay dabcan barnaamijku wuxuu ahaa barnaamijkii murtiyamada si toosa u daawanaysaa barnaamijku waa barnaamij toddobaadkiiba alharmal sidaada awalba caadadaynoo ahayd ed hal marka daawan jirteen star t v barnaamijkana waxaan toddobaad walba idin qaadnaa sidii caadadaynoo ahay saddexdaa su-aalood oo bulshada idin dhexgayno halkaasaynu ku falanqayno si toosa ugu soo wada daawano barnaamijka toddobaad walba waxaan idin qaadnaa saddex su-aalood sidan hore usoo sheegnay su-aasha u horeysa hadda waxaad iga barateen inaan idinka jawaabo saddexdaa su-aaloodan jawaabooga saxda idin siiyo waxaan noo soo qabanayaa su-aasha u horeysa waxay ahayd waxaad sheegaysaa xayawaanka ugu caqliga badan xayawaanada qaar ba odhanaya waa shimbir qaar ba odhanaya waa dacawo qaar ba odhanaya waa eyga laakiin su-aasha waxaasoo dhuwi ka duwan tahay su-aasha xayawaanka ugu caqliga badan xayawaanka waxaa inta badan lagu sheegaa inuu yahay xayawaanka daanyeerka oo isagu u dhaqmaa sida bili-aadanka su-aasheena labaad waxayd waxaad sheegaysaa maxay xaq u leedahay maxkamad islaamiga oo u dooday gabadh loo diidana wiil is jeclaayeen aan ku celiyo su-aasha waxay ahayd maxay xaq u leedahay maxkamad islaamiga oo u dooday gabadha is jeclaayeen wiil oo loo diidana waxay maxkamaddu xaq u leedahay in marka hore la weydiiyo aabaha inuu siinayo inantii inankaasi in kale hadduu aabahaasi diido waxay samaynaysaa maxkamaddu oo go-aan ku gaadhaysay xaqna u leedahay inay yid isku guriso labada qof su-aashiina u dambeysa waxay ahayd waxaad sheegaysaa oo iyada su-aal kaftan ahaana aan ugu talagalnay waxay waxaad sheegaysaa qof dumara sideed ku ogaan kartaa qof dumar in lasoo furayeen kale sideed ku ogaan kartaa qof dumar in lasoo furayeen kale waad wada arkaysan say dadkan bulshada dhexgeynay bulshadii magaalada Hargeysa uga jawaabayeen su-aashaasi intaas haddaan kaga soo laabano su-aalihii iyo jawaabogii ood iga barteen aalaba inaan dii ka jawaabo su-aalaha saxdan siiyo waxaanu soo gaadhnay gabagabadii barnaamijka
todobaadba todobaadka ka dambeeyaan u rajaynaya inay barnaamijku ka sii xiise badan yahay oo ka sii xamaasad badan yahay. waxaan isu waqtiyadan waxaan jeclaa inaan inta ayaan ka badan sii wada joogno, laakiin saacadda geeska Afrika ayaynu saamaxaynin. waxaan soo gaarnay gabagabadii barnaamijka. barnaamijka alaabo waxaa qayb lixaad laygala qaatay laantiin aanay suurta gashayn hawada aynan ku kulaneen. kamarada quruxda badan dhinaca farsamada iyo baahinta waa injineer Maxamed Cali Aadan. barnaamijka alaabo waxaa idin soo saartay anigu Fayse Cabdullaahi Rida. intaynu barnaamijkan barnaamij la mid ah ku kulmi doono waa bahdii Star TV oo idinla sidaayo. asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.